ugu baaqaya dadka maanta maxayday codkan ku hadlayo inta dhulbaanta ka waantoobayo mar hadday halkan maanta marayso waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso deegaanada lagu duulaanka ay ku soo yihiin raggaas iyo ay maxayday maanta ciidamada ku soo abaabulayaan inay u diyaar garoobaan sayday isu difaaci lahaayeen waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan dalkooda difaacaan noloshooda difaacaan hadalka waxaan ku ororaya mana suuro gelayso inaan nala nabadun ku baaqno iyana ay weerar un wadaan oo maxaa ciidan ururiyaan oo maxan walba ay meel weeraraan suuro geli mayso nin waliba dhagihiisu ha furnaadeen maanta ha maqlo ma suuro gelido wareysiga u dambeeya ad adigu iga qaadeen real tv adaatiin baaqayga waa ogeydeen aad iyo aad marka waxaweye dawlaha aanu ka hadlaynay aanu filaynay aanu intaa lahayn warnabada hala xoojiyo colaadda hala joojiyo unbaa horta bilaabmay way raggii waday hawsha ee aanu nabadda dee intaasoo goorku ugu baaqaynay unbaana hawsha dee fuliyey ama wada way raggaasi waa kuwa sudaan waa waxaweye waxaweyaan dee waa waa waxgaradka waayeelka iyo maxaaiyo garaadada iyo muxuuha iyo siyaasiyiinta reerka dhulbahanti wehi de hogaaminaya aanu intaa nabadda ugu baaqaynay ee de colaadda hogaaminaya ee bo-ay ee miiri hadle waxaad ogtay ka shubaya ee maaragtay waa raggaa wehi raggaan ka hadlayaa marka waxa weeye adeer muxuu ahaa horta marka horeysa haddii aan kala qaadqaado waan aad iyo aad baan u cambaaraynayaa aadna waa uga xumahay falka ka bilaa dhacay magaalada ceerigaabo iyo colaadda aan sheegaye aanu in badan nabadeeda kalahayn waryadiiyo dhulka kaleba colaadda hala joojiyo ee la waday ee dabeedna imika halkaa maraysa aad baan u cambaaraynayaa aadna waa uga xumahay runtii ragga ama dadkaa la laayay ee iyagu xoolahoodii iska haysto oo maxaa deegeeroodii lagu soo weeraray iyo guryahoodii ee lagu laayay halkaa maxay ahayd iyadoo colaadda in la xuriyo loo jeeday oo dabka halkaa laga xuriyo aad baan uga xumahay iyagana waxaan ilaahay uga baryayaa naxariisa jirna ilaahay inuu ka waraabiyo eheladoodii iyo qoyskii iyo dabqarabadii ay ka baxeen in ilaahay maxay ahayd bedel khayr qaba ugu bedelo intaa halkaasaan ka leeyahay waxaa kaloon intaa ku daraya waxa weeye in badan ama waqti fara badan oo laga soo gudbay sidaan xagga hore ku sheegay waxaanu ka hadlaynay oo baaq badan mid baaq badan ku baaqray oo si toosa iyo si dadbanba uga hadalay oo gaar ula xidhiirnay oo muddo badan wadnay in colaadda maxay ahayd maanta halkaa la waday ka socota in colaadda la joojiyo colaad inaanay cidna waxba u tarayn arrintaa gebagabadeedii markay ka dhacday muxuu ahaa meesha la yidhaa lascaanood waad ogeydeen inta baaqi aanu ka soo saarnay mid walbana nabadda in la xoojiyo halkaa lagu joojiya abaanu ku talinaynay may dhicin waxa weeye waxay keentay runtii in reerka dhulbahante marka laga hadlayo soomaalidu waxay tahdaa cunsur carabka lagama dhowro ragga maanta hogaaminaya ama garaadada ama siyaasiyiinta ahay reerka hor socda inay u dhadhami leedahay nabaddu inay u dhadhami leedahay colaadda inay joojiyaan oy halkaa ku joojiyaan maanta ay maraysa inay u dhadhami leedahay waxa weeye dee rag waa wax laga yaabo garaadada cayda iyo dee wax maaragtay xitaa dadku hadduu si kasa isu dilo waxyaabihii maaragtay dee aan la gaari jirin gaaray iyo siyaasiyiinta iyo ragga waaweyn ee la midka ah waxaan leeyahay waxa weeye waa wax aad iyo aad horta ma garanayso looga xumaado nabaddii aanu ku talinaynay iyo baaqii aanu jeedinaynay nabadeedna dhagahooda marnaba kumay dhicin raggaa reerka hogaaminaya halkaa maxayd ragga hogaaminaya ee aan wax ka tilmaamay marka waxaan leeyahay horta waa nasiib daro weeye marka u horeysa waxaan kaloon intaa ku daraya waxa weeye mar haddii colaadda in la joojiyo oo muxuu ahaa dadku waa dad wada dhashay waa ehel maxaa wixii dhacay ee hore ee ama maamul dowladeed ama nidaam kale ku dhacay waa meesheeda yay ahayd
in halka la sii dhaafiyo oo colaadii loo rogo qaab qabaayil loo rogo oo dadkii ehelka ahaa waxay ahayd in la isku dilo oo guryahooda lagu weeraro horta dee waa nusqaan aad iyo aad u foolxun weeye inta baa qaanu istaba dirnayna mar qura raggaas kamay soo jawaabin oo may odhanin maxay dee waa idinla qabnaa ama waa ku mahadsantiin may odhan sultan baaqa marka laga tago ma jirtaa xiriir toos oo aad la samaysaan garaadada aad ku eedeysaykii u dambeeyey adiga qaadeen idinku baan ku ihi waan la xidhiiday garaadada qaar waan kala hadlay waana mar walba intaa waa kala hadlay marka hadalkaa waxaan kusoo ururayaa mar haddii ay nabaddu u dhandhabi laadahay maanta maxayde dhulbahantay ragga hogaaminaya noocuu doono waxaan noqdee ee colaad mooyaane nabadi aanay dhagahooda galahayn waxa weeye dee waxay noqonaysaa waxa weeye markaa maanta dee halkay doonayeen bayda ku biya shubanaysaa halkay doonayeen bay ku biya shubanaysaa waxaanan ugu baaqayaa dadka maanta maxayde codkan ku hadlayo dhammaan dadka sool iyo sanaag sool iyo sanaag waa hambigooda waxaa ka mid a sool iyo sanaag sool iyo sanaag sool iyo sanaag dee qayb bay ka degaan dee dhulbahanta waa dal la wada dego oo la wada deganaa weeye marka waxaan leeyahay waxa weeye hankaa iyo arrinkaa khaldan inta dhulbahanta ka waantoobayo mar hadday halkaa maanta marayso waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka ay khusayso deegaanada lagu duulaanka ay ku soo yihiin raggaasi ee ay maxayde maanta ciidamada ku soo abaabulayaan inay maxayde u diyaar garoobaan siday isu difaaci lahaayeen waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan dalkooda difaacaan noloshooda difaacaan waayo wataa geerooda iyo guryahoodii lagu soo weerarayo marka waxaan leeyahay waxa weeye soomaaliya mar hadday ka waantoobi waday guud ahaanba colaad iyo dhib ay ka waantoobi waday kuwaa maanta aan ka hadlayaana ay quruxda ula muuqatay dee ninba wuxuu ka helaa bay noqon doontaa ninba wuxuu ka helo dhaxalkeeda marka dambe ayuu arki doonaa marka waxay ila tahay dee waa arrinkaa maanta halkii ay ku wadeen buu gaaday waa gaadaya wuu kasii adkaanayaa marka intaan doonayay maanta inaan sheega intaa weeye marka afka deegaanka lagu wada hadlo dadkaasi meel alla meel ay ka soo galaan iminka afarta koone erigaaba nabad baa u danaa dadka soomaaliyeed nabad baa u danaa siyaasi axmed naasir xasan daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ee somalilan waxa uu ka hadlay xaaladda muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo cusboonaatay gobolka sanaag waxaana uu baaq u diray labada dhinac ee halkaasi ay shaqaaqada ku dhex marayso bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan axmed naasir xasan daahir subaxi waxbaa taagan saaka waxaynu ka hadlaynaa xaaladda guud ee dalka iyo erigaabooda si gaara arrimaheeda maalmahan u taagnaayeen erigaaba nabad baa u danaa dadka soomaaliyeed nabad baa u danaa somalilan nabad baa u danaa ninka gobti nabadda ma diido ninka ilaaha garanaya nabadda ma diido ninka ehelka isdhalay iyo dadka abtiga iyo xigaalka iyo xididka iyo inaabtiga iyo habarwadaaga intaa isu ah ninka garanaya intaas waxay isu yihiin ninka garanaya ma diida nabadda ismaaciil xaaji nuur odayga waayeelka mudakarka ehelu sharafka saaka nabadda ceergaabo uu ka wado ee uu buddhigga u yahay waan soo dhoweynaynaa inuu ilaahay ku astiro isaga iyo inta kale ee waxgaradka arrintaa ku jirta inuu alla ku astirona waa ugu ducaynaynaa dadka reer somalilan ee baraha bulshada jooga ambay qurba ha joogaan amba dalka ha joogaan ee dadka guwaabinaya ee colaadda ku riixaya ma fiicna gobonnimo maaha colaadda dadka lagu riixo ninka nabadda diidaa dee khasab wixii doonayo waa la gaadhayaayo waaya manas nimanka iminka yaryare raamaha la baxay ee baabuurta dhishiikayaasha wata ee loo taagi laayay dadkan ay ku soo degdegayaan maaha maaha dadkani dadkii moodayaan nimanka ay ku soo degdegayaan waxa weeye dulqaadkooda habar yoonis waa dowladoo kale diblomaasi bay kula socdaan nimay dilayaan degdeg uma xanaaqaana way daajiyaan nabadda maalintay sa diiraan wixiun bay dembu ka siiyaan duqii waagii hore soo baxay ee daa'imada boobay
تراويش بيجا تبشر لوجود دوغلا أبيت كود بدولة قبتين دبوا مرضانتين أبيت كود بدولة قبتين دبوا مني كم وين عروتني يكين الساء إرامة هلا بحذي تتكلم يا هدت كمودين حقيقة واصلة لكن تتكلم نبض كوالا نولادان دمرك هراء ولا جوب باقية مرك الباض ولا جوب باقية مرك استحال ولا جوب باقية قطب كاس وقطب كاس ما صهري waxaa soo haray guud ahaan reer Soomaaliland in wanaag ka shaqeeyaan reer Soomaaliland yani dalka hoggaan buu leeyahay madaxweynaha qaranku nabadna uu ku baaqay colaadna uu ku baaqay nabad uu ku baaqay oo cidii nabad doonaysa nabad uu ugu baaqay laakiin cidii dagaal doonaysa dagaal waa laga dhirginayaa buu cidii nabad doonaysa nabada ka dhirgi madaxweyne cidii dagaal doonaysa dagaalka ka dhirgi maanta horeysiga guuntaas uu ku eegay TV-ga iyo qadar tiimkiisa inta waan salaamayaa aadna waan mahadsantid fariinta dhalinyarta aan si gaar ah u farayay waxa weeye imika xaaladda cusub ee taagan Axmed Karaash ba ayaa buddigo hoos 80 jira Axmed Karaash waa reer xudun waan garanayaa deegaankiisa reer Ciirgaab magaca guudana leeyahay Axmed buu kusoo galayaa laakiin isagu waa reer xuduna hadda Buldaan buu madaxweyne ka ahaa arintii Buldaan madaxweyne ku xigeenkii baa soo dhamaaday halkan karaana fadhiya ka noqday oo jaamac siyaada halkan in Xasan Ugaasib halkiisii fadhiya inuu dhigi caruurta oo amba gurbajoog wax kaga warursado amba Soomaaliya kaga soo qaato wax dhimanaya waa dhalinyaro weeyaan Axmed Karaash wuxuu soo baahleen inuu soo baahley wuxuu soo qiyaameen inuu soo qiyaamay ka daayo ka waantoodo dhigi caruurta in waan weyn akhra loo socda la joogi maayo intaas aan oran la isagiyo marka afka deegaanka lagu wada hadlo dadkaasi meel alla meel ay ka soo galaan imika afarta koone waxa ka taagan dadka deegaankaas ee Soomaaliland u dhashay marka la kala deegaamay dadkii iyaga iska saaraya in maalintii dhaweeyde 5 nin ee goof ku dileen eriyadeeda Allah u naxariistay horta way tacsiideenayaan nimanka in dadkaasi erigaaba waa lagu xireenayo iyagu sidee yeelayeen dhowr boqol bay dilayeen imika meel alla meel ay ka soo gaarayaan cidda ugu sokeysa faqo filiye joogta faqo filiyena ciirgaabeyntu jira waa la garanaya marka arintu ma aha arintii go'j cadde waa ka khaldan tahay arintuna ma aha in Xasan Sheekh Ambe Xamse Cabdi Ibraahim gobol kala doonta gobol saaka la sameyn maayo waa aqliyada meesha taalla weeyaan gobolka cidii deganeed baa deganeed nabad baa lagu deganaa ciidumadiidina way deganaayeen laakiin gobol cusub baanu keenaynaayo maamul ku soo dareyna oo sidaas aanu maamul buuxa ku noqonayna arintu saas ma ahayn khadar aad ba mahadsantid.